Wasiirka wasaaradda horumarinta maaliyadda Soomaaliland Mr. Yuusuf Maxamed Cabdi ayaa xildhibaanada golaha wakiilada Soomaaliland ku hambalyeeyay ansixinta miisaaniyadda sanadda 2018 oo golaha wakiilada Soomaaliland ay maanta cod aqlabiyeed ku ansixiyeen. Wagan wasiirka wasaaradda horumarinta maaliyadda Soomaaliland oo arrintaas ka hadlaya: waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa golaha wakiilada Jamhuuriyadda Soomaaliland, shirkadoonkiisa, iyo dhammaan howlwadeenada golaha wakiilada ka shaqeeya saxaafadda madax banaanba. Sida golaha wakiiladu ay u guteen shaqadoodii dastuuriga ahayd ee miisaaniyaddii qaranka ee Jamhuuriyadda Soomaaliland uga doodeen, u falanqeeyeen, u lafagureen, dhinac walba ka eegeen, su'aalo badan oo kala duwanna weydiiyeen, intaasoo kulano kala duwan aanu galnay, aakhirkiina ay isku raaceen in miisaaniyaddani la ansixiyo oo cod majority ah ama codkii ugu badnaa ay ku ansixiyeen. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Anaguna waxaan ballan qaadaynaa sidaa uga soo baxday, maadaama miisaaniyaddu marka golaha fulintu ansixiyo, golaha sharci dejintuna uu ansixiyo, waa sharci, sharcigana anagu sidiisa u fulino, aan u raacno, waayo dowladuna waa dowladdii sharciga, inaan sharciga ilaalino, sharciga ku dhaqanno, sharciga hirgelino ayaa waajibaadkayguna yahay. Horena aanu ballan qaadnay madaxweynaha dowladdu ku hogaaminaya, mar walba inuu sarreeyo sharcigu. Sidoo kale waxaan u mahadnaqayaa xubnihii siyaasadda nala sameeyey, golaha wasiirada ka tirsanaa, iyo guddi hoosaadka dhaqaalaha ee baarlamaanka, sidoo kale wasaaradda horumarinta maaliyadda, shaqaalaheedii har iyo habeen ku fooganaa inay ka shaqeeyaan, soo saaraan, hirgeliyaan miisaaniyad wax ku ool ah oo ka muuqdo horumarka intaa leegi. Ayaan aad iyo aad iyagana ugu mahadnaqayaa. Insha allah bismillaahi kariim waxaan ballan qaadaynaa oon ku dadaali doonaa hadii allah idmo inaan miisaaniyadda san uga marin lahayn, aan furowad galno cid kasta oo ay tahay inaan la kaashan, inaan la kaashan doono annaga ka codsanayna dhammaan ganacsatada kala duwan, cashuur bixiyayaasha, ixtiraamka iyo qadarinta dalka ku leh, muddadaanu soo bixinayay cashuurtoodii, nagala qayb qaataan miisaaniyadda xadigeedu intaa leegyahay, dakhligii hore ee dhabta ahaa marka la barbardhigo daraska maanta uu 30% ka badan yahay labada daras marka la isbarbardhigo sanadkii hore 2017 iyo sanadka 2018, 98% hawshaas oo baahan hawl dhexdeen la xidho. Insha allah waxaan hirgelin doonaa oo aan ka dhabayn doonaa inaan cashuurihii berriga kor u qaadno, ina dakhliga macaashka ah iyo kirooyinka aan kor u qaadi doono, inaan hirgeli doono mashiinadii faadka ama GST-ga waxaan loo yaqaano, insha allah aan hirgelin doono. Waxaan doonaa wasaaradda maaliyaddu inay noqoto wasaarad la mid ah wasaaradaha kale ee dunida ka jira. Intaas ka bacdina wasiirka wasaaradda horumarinta maaliyadda Soomaaliland Mr. Yuusuf Maxamed Cabdi wuxuu socdaal ugu bixitimay dalkaasi Kenya, caasimadiisa Nairobi. Insha allah anigu maanta dhoofaya oo shaqo qaran u baxayna anigii wasiirro kale oo la xidhidhan horumarka dalka iyo shaqooyinkii ahayd inaan qabanno iyo aan qaranka u haynay. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay erboodka jooga oo sii baxaya miisaaniyaddii qaranka la ansixiyo, cod majority ahna lagu ansixiyo. Ismaan Axmed Ismaan, Star TV, Hargeysa.